haddii aan dhaqaalaha dalka wax laga qaban, lagama qaban karo siyaasadda, lagama qaban karo arrimaha bulshada, lagama qaban karo arrimaha amniga. Kadib markii caalamku uu ku qancay hanaanka maamulka maaliyadda dalka isla markaana uu ku kalsoonaaday aaminaadda hay'adaha dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxa uu midowga Yurub markii ugu horeysay dawladda Soomaaliya la saxiixday heshiis taageero dhaqaale ah oo toos loo soo marin doono bangiga dhexe ee Soomaaliya taa oo ah 100 milyan oo euro oo u dhiganta 120 milyan oo dollarka Mareykanka taas oo lagu kabayo miisaanida dawladda federaalka Soomaaliya wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa dawladda Soomaaliya u saxiixay heshiiska halka midowga Yurub u saxiixay agaasimaha gudiga midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dawladda Soomaaliya iyo midowga Yurub ku kala saxiixay heshiiskan waxaana goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad xubna ka socday golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya ganacsato iyo marti sharaf kale dhamaan dadka Soomaaliyeedna waxaan maanta halkan uga sheegaynaa in midowga Yurub iyo dawladda Soomaaliya maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku kala saxiixanay inay sanadaha soo socda dawladda Soomaaliya si toos ah ugu caawiyaan 100 milyan oo euro lacagtaas oo lagu soo shubi doono bangiga dhexe sanadaha soo socda loona isticmaali doono inay dawladdu ku kaalmeyso budgetkeeda dawladda iyadoo la shaqeynaysa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogan gobolada dhan waxa marka hore muhiim ah in la fahmo in sanad iyo bar kadib dawladdeenu markay shaqeysay la soo gaaray in nala aamino in bangiga adduunkan uu na aamino inay na aaminaan European Union-ku inay adduunyadu soo fahamtay in dawladda Soomaaliya ay hayso shaqo lagu aamini karo waa waxaan ugu hambalaynayo ummadda Soomaaliyeed waa shaqo bilow ah laakiin nagu ridi doonta dariiqa saxda midowga Yurub ayaa go'aan ku gaaray in dawladda Soomaaliya uu si toos ah u taageero maadaama ay la timid hufnaan xagga dhaqaalaha ah taa oo keentay in adduunka oo dhan uu garowsado in Soomaaliya ay la soo baxday isbeddel wanaagsan ayna ka soo gudubtay xilligii dhaqaalaha lagu taageerayo loo soo marin jiray gacan kale sidaasi waxaa yiri agaasimaha guud ee gudiga midowga Yurub u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta caalamiga heshiiskan waa 100 milyan oo euro ka oo soconaya 2 sano taageerayana dib u habaynta maamulka maaliyadda dalka dib u dhiska dalka iyo dhismaha nidaamka federaalka kaliya dawladda federaalka maahan ee wuxuu taageeraya dawladaha xubnaha ka muhiimaddu waa caawinta dalkan iyo dib u dhiskiisa halkan waxaan u joognaa aaminaad midii ugu sareysay mana ahan mid kaliya iga timid ee waxaan haynaa cadeymo ah in Soomaaliya ay sameysay bog cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo la aamini karo waxa socda sidoo kale dagaal lagu jiro argagixisada si nabad loogu soo dabaalo Soomaaliya that the government is willing to achieve in order to improve the financial management heshiiskan dawladda Soomaaliya ay la gashay midowga Yurub ayaa mid ka turjumaya soo kabashada aaminaadda lagu qabo dawladda Soomaaliya hay'adaha maamulka dhaqaalaha taa oo ku timid dal dheer iyo shaqo sida uu xusay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre kan wuxuu uga duwan yahay heshiisyada hore heshiisyadii wax hore waxay ahaan jireen heshiisyo loo soo marsiiyo dawladda Soomaaliya gacan saddexaad heshiiskani waxa uu yahay in dawladda Soomaaliyeed wixii lagula heshiiyey bangigeeda dhexe loogu soo shubayo maamulada iyada ay mas-uul ka tahay xisaab celinta iyada ay mas-uul ka tahay macnaheedu waxay tahay heshiiskani wuxuu tusaale u yahay dawladda Soomaaliya maanta in loola dhaqmaayo sida dawladaha adduunka ka jira oo kale markaan shaqada nimidna maana ahayn sidaas aaminaadaasi waxay ku timid shaqo aad u dheer oo ay dawladdu samaysay sanadkii xogaaga ee dalka joogtay oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan ma daboolaysaa baahiyaha oo dhan maya 100 milyan waa wax aad u yar marka loo fiiriyo baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto
لكن واتصال إفتي منايا وحان مستقبل كهيكسن كرنا هلنا كرنا آمناتني وعي نوفر الدونتاء الباب ووين لكن وإن أشقي ناسي طبع وعن أقبلنا إن شلم والبون نصوغ قلو لحسابين كرو أقبلنا إن مصوماسوغ عن الأقلانين أقبلنا إن قف والبا وإسل حسابتن كغيب كنوضو dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta in laga caafiyo dhamaan deymaha lagu leeyahay si loogu gogol xaaro barwaaqo iyo isku filnaansho dhaqaale oo gaaro dalkeenno waxayna ku baastay ama ay ka gudubtay imtixaanada iyo shuruudaha lagu xiray Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho